waxaruna fadhigaygan iyo ururkaygan inaan la habsanay haddan ula habsanay haddana doqonimo ma ahayn haddan bay ahayd dan ayay ahayd waxaynu ahayn dad dhabdhabaho wax kabkabanaya waxaynu ahayn ummad muxuu ahaa weli caagaha isku taagin beed baanu gacanta ku haynay waxaanu idhi haddii wax kasta oo dhaca farta a ku fiiqdaan amay waxaa jira wax ka badani soo baxaan waxaase la yidhi dumaal ninka xishooday kama ilma dhalee markii maanta halkaa marayso dee dambaal u iskuukaayo keentay maantana cidna qaayimayno ciddan lama colihin dhinacna u xaqninmayno sidaa la sheegay dhexdhexaad baanu nahay waxaanu leenahay dalku way naga dhexeeya dantuna way naga dhexaysaa dowladdu way naga dhexaysaa diintuna way naga dhexaysaa waxaanu leenahay qodobada aanu ka hadlaynay waxaa weeyaan xisbiyada waa kuwa iyagii waxaase wanaagsan xisbi waliba wuxuu ku tartamayo ummadda uu doonayo inuu ku hogaamiyo isagoo xoroho halaala inuu dadka hor keeno oo sabkaxa ummadda cuna u mari kara waa inuu hanfog iyo himilo dheer yeeshaa waa in wax la gartaa uu meesha uu dadka ku soo jiitaa uu la yimaadaa laakiin yoyoyoyoyotakii inaan sii gudlow inaan soo gudlowdii iyo malamalaytankii geerjinuu ku malamalaytami jiray maanta uma joogno waxa weeye intaasoo abaarood bayna haysa dadkeennii waa ogtihiin saddex gu iyo saddex jiilaal ayaa abaarna isku bixi waaye sixirbarar baa jira barbaarteeniya badda ku dhammaanaysa maanta ummadda gurmad bay u baahan tahay uma baahna in la dhidhisiyo laysku dhidhiyo uma baahna waxaanu leenahay xisbiyada ninkii doonayo ummaddan inuu wax ka helo si wanaagsan wax uga doono sidaanse imanka ku socoto waxna lagu heli maayo waxna lagu hanan maayo waxaanu leenahay cidna qaayimayna maanta waxaa run ah annagu ilaahay ka sokow ummadda dhegahooda annagaa leh ilaahay ka sokowey markii tal xun tahay sida loo dira waanu naqaanaa laakiin maanta annagu waxaanu leenahay dan guudu maanu ka hadlaynaa danta ay naga dhexaysa ummadda ay naga dhexaysa war waxaanu leenahay ciddaanu wax u diranow ee hore aanugu dhiibannow ee suldaanadu ka koow yihiinow waxaa cumaamadda laydin saaray caanaha iyo caleynta laydinku qubay inaa ummadda ka turjintaan nolosheeda oo macnaysaan baa laydinku dhiibay maaha inaynu xafiisyada ku gallo maaha inaynu maalinba toddobi soo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan haddaanu reer hebelnahay sidaa yeelimaynu ma geynu mana yeelayno mid waan idinku mahadnaqaynaa imka dhexdhexaadkaa gasheen waan idinku mahadnaqaynaa laakiin waxaanu leenahay taa ka midooba intaasan odhanahay iyaga qolada wasiirada ah dee dalka waa u dhaarateen waana dalkiinnii waxaa jira hawshii laydin dirtay waxaa kolkan anigu cidna ilama wadaagta marka qodobka anaa taa ka hadlaaya war madaxweynihii baa baxaya digdigdigdigdigdig marmar baan islaa way suldaari oo afweyntuu goosan dhagax kiiloo leeg bay afarta gacmood isku imanaya wuu soo gelaya oo hor carraysan walaal xafiisada taga oo ummadda u shaqeeya oo ummaddiinna matala waxaanu leenahay waxay noogu dantusa noogu dhalimayso danta aan hoos u eegno dadka aynu hoos u eegno ummadda kii galbeed ku abaaroobay kii bari u soo gurmaday maantana iskugu tagtay galbeed iskugu tagtay ummaddaa nolol baa ka dhexaysa dantaa ka dhexaysa naftaa ka dhexaysa waa walaalo cid maanta laysku jeedi karaa ma jirto halugui libaaxow halugui dhurwaadow libaax kuma layliyana wuyi ummaddu waa ummad maanta in loo naxariisto u baahan laakiin ummad la kala fogeeyo uma baahna waxaanu nin walo qof walowba waajibkaa guda assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaanu ka hadlaynaba dee ise xasan baaba laga yaaba maaragtay inuu arrintiiba sidaa ku dhammeeyey marka hore waxa weeyaan ilaahay baa mahad leh maanta isku keensimay annagana cimrigeega soo gaarsiiyey maa inta ka faa'iidaysta inta marba meelu ka soo caraysa hebel carar hebel carar kum a ku marba usiir dirasan imanba war annaga abwaan qula ku filan intay afarta intay aasoo tagnaa ku filan meel walba waa arka faa'idaystaa bwaaninta waxaan ku soo gebagabeynaya anigu dee raggii waa fadhiyaaye
waa arkaysa dee rag ka fadhiyo cagays baa fadhiyo dacar baa fadhiyo rerayo dee rag badan baa fadhiyo waxaan ku soo gebagabine ilaahiinna ka yaaba ilaahiinna ka yaaba waar ilaahiinna ka yaaba laa ilaaha ila allah muxamedu rasuulullah wallaahi maanta rogmad baa taagan wallaahi miyigana inaan lagu rogmanayn wallaahi magaalada lagu rogmanaya rogmadka magaalada ka horeynaysa haddaa islaydin miyi baa rogmanaya ma rogmanayo miyigo ilaahooday leeyi waa dadka masaakiinta waxaan odhan lahaa waanu idin ammaanaynaa waanu idin taageeraynaa waxaa tihiin madaxdayadii baa tihiin rasuulyadii baa tihiin salaadiintii baa tihiin xukuumorta miyaana qodhiyaaran yaa waayahay marka waxa weeye lacagyo badan baa dibada inoo jira inoo soo gura maanta dadkeena la baxsan ilaah baan idinku dhaashay inoo soo gura aan maanta dadkeena la baxsan kow tii abaaraha habeen hore waxaa lay sheegayay kuwa ka soo guuray meesha la yidhaahdo tii ceelafuyn agteeda waxay galeen canfar hadda canfar bay galeen lafaciisa way dhaafeen canfartay u galeen war dadka waxa wada waa haddii miyigo lagu abaaroobon wallaahi inaanina wallaahi inaan nina mooye saxaaca bay nina aqalkiisa fadhiyeen waa nayla soo gelaya abaarta iyadoo dado sida dadkaa dee ina soo gelaya waa arkayseen waa ku dayceeleen saraad macaluul qaar ugu dhinteen war fadhiga halaga kaco waxaan leenahay shicibka waa ammaanaynaa jaaliyada dibadda waa ammaanaynaa gacansatada waa ammaanaynaa midna ceebayn minu la wada gurmay waar wixii wax bini aadmi qabto way ka badatay kasii kordhiya baanu n kasii kordhiya bi waaye waaye taasaan waa gudbaya tan xusbiyada dee horta runtii waxa weeye xasan baa yidhi ma garanayno in amadayadii oo wada madaxweyne doonaya oo haddana iyagii isu marina wuxuu yidhi geela duqdiisu durdurse aarankiisana maxaad moodi oo marka labadii madaxweyne doonayow idinku isu tirisaan kuwa hoostaa ku wadataana maxay samaynaya miyaanay dhibaatadu halkaa ka bilaabmayn dee suuqaa laysku wada gaadaya dee joojiya joojiya joojiyo war dadka yacni dadka dadka u naxariista ilaah baa naxariis leh oo bulshadiina dhowra war annaku idinkaanu dantiina wadnaa annaku idinku annagay dantayada ma wadnaa ma wadaan namana taqaaniin annakaa tiina wadnee wax naga maqla taa xusbiyadana waxaan ku dhaafayaa yaa taa xusbiyadana waxaan ku dhaafayaa waar yacni idinku iska haddaa idinku iska dabsataan baa ummaddana ka dabsanaysaan laakiin haddaa iska dabsan weydaan cidna ka dabsanaysaan maxay dee isku ka dabsaan dadkiiba hadday dayriyeen oo dadkiiba ilaa waa dhayaareen joojiya waxaan salaadiinta waxaan leeyahay waa reer dhahayn dee salaadiinta ee dowladda salaadiintaa badan salaadiinta iyo maanta xukuumadda iyo macaliijiyadeeda marka laysku dirayo saraakiisheeda ciidamada dee waxaa ka badan salaadiinta waar salaadiintiiyey naqaqabtoo haddaad dee salaadiin dhaba tihiin waar naqaqabtoo wax iyaga khaldan dee qaqabtoo geedkii intaa ku noqotaan war mid walaba kaaga u yeedho dee khaldan kolley qabyiil ka bixi maysaan reera idin soo dirtay wixii la soo dirtay wey inta la soo dirtay wey inta iyadu istaraatiijia ku darimayno soo maaha dee marka waxa weeyaan taana taasaan kaga baxayaa waxaan oran waxaan ku dari lahaa waxaan ku dari lahaa waxaan ku dari lahaa maanta abwaaniinta sidaa xasan waanu habsaanay laakiin waa kii dee macneeyey waxaanu la habsaanay maantana diyaar baanu nahay wax allaale wixii dalka laga qabanayo ee wanaaga ee harumara inaanu annagu ugu horrayna baan u diyaarnahay waxaan nabadayntaan u diyaarnahay wax allaada yacni haddii cidi cidun war waxaanu nahay waxaanu nahay war waxaanu nahay wax meel yaallo aan la garanayn war waxaanu nahay wax culus oo haddana fudayd loo haysto waxaan leenahay hanaala ka faa'iidaysto dadka iyaga hanoogaga faa'iidiyo cidda markaa awoodda marbahaysay annagaa dadkayga u faa'iidaynayna meel laysku dilaya haddaanu tagno mirid mar dambe laysku dili maayo waar ka faa'iidaysta abwaaniinta abwaaniinta ka faa'iidaysta inta marba meelu ka soo caraysaan hebel u carar hebel u carar pum aa ku marba usiir dirasaa imanba war annaga abwaan qula ku filan intay afarta intay yaa soo tagnaa ku filan meel walba waar ka faa'iidaysta abwaaniinta waxaan ku soo gebagabeynaya anigu dee raggii waa fadhiyaaye oo waa arkaysa dee rag ka fadhiyo cagays baa fadhiyo dacar baa fadhiyo rerayo dee rag badan baa fadhiya waxaan ku soo gebagabeynaya ilaahiinna ka yaaba ilaahiinna ka yaaba waar ilaahiinna ka yaaba laa ilaaha ila allah muxamedu rasuulullah wallaahi maanta rogmad baa taagan wallaahi miyigana inaan lagu rogmanayn wallaahi magaalada lagu rogmanaya
حكمتك مقالها كهرين صح هدا سيد الميبر حكمني ما حكمني ميقو إله هذي لي وضفتها مساكين تها وحن أوران لها وانو إذن أمانينا وانو إذن تاقيرينا وحتين مدحت يديباتين رسول يديباتين سلادين تباتين حكومة يديباتين ضح دليل الحكومة دانا نروي نساسات ايمان تمشرتو كرد امبان لان الحكومة دي كرد واحد غماليس كرد ككرد ككرد يا وار امبان لان هاي إلما ريالو وحنا قاطة إلما ريالو اسم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آيه رويس حزر إنا نيا إنا با ميكو هاساوي إنا يسكور سيدان بيكو بلا بي أبار بار دعضي حد إنا كيا إنا تيقور كودي ماركي أبار تو دعضي إنا كبوه يسروح ولي إنا كبوه يسروح ولي ناقيلان حرينيا أدنا أريد حيب قيو حيس كينو لنا حيس وي كحيس شوذن إنا أبارتي يسكور سدان بل هدى يا قهن ميو إنا أبارتي إنا أبارتي من وضم مدح وينا دورينا لما ناقف لو وي كحيس شوذن إنا أبارتي يسكور سدان وقيل الحرين إياه لأنا أي دم قرصة كوكا لتجد دور ربك يكون الله بيه عبد غيش إلهي نوافتشي أن سومار دو حتى هذا اللي مبديين ما وضعورن نيرينا كما وضعتين waxaanaga isu kaay keenay hadaanu nahay dadkii nabadoonada iyo samadoonada dadka u aha in dheer garad baa la yiraahdaa in dheer garadku waxa weeyaan ninka aan dan gaar lahayn ayaa la yiraahdaa in dheer garad ma aha kuwa sheegtay in dheer garad ragan meesha iyaga waxay isu kaay keenay waxaanu qaadan kari weynay oo aanu xajin kari weynay ayaa daba na soo kaciyay ma aha rag ciyaar ciyaar waxaan u soo kacayay ma nihin anigu qodobo yar baan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa ama suldaan ha noqdo ama xisb ha noqdee cidda rabta inay dadkan hoggaan u noqoto ama u ah kuwa waxaan leenahay adeer waan joognay halka waxay joogaan ugu xisbillaahigii waan taagnay kii ingiriiska lagu kaciyeyna waan taagna foodka ingiriiskan ku riday anigu lagu kaciyey kowdi ka soo wadow nin horta annaga wax noo soo wada annagu horta fanaaniin haddaanu nahay abwaanin sodobaanna sodohina waxay haysa bacunto ama mid ay dhashabay usada ama mid bay xaruur usisa ama mid bay muqmad usiisida annagu waxaanu ku noolaana iyo raashin iyo mushahar iyo ma rabno kama rabno kii ingiriiskii markii la kaciyey waxaana lagu yidhi marka ingiriiska kacisaan qol walba aqalkiisa lagu garaacayaayo reerka waa la tirinayaayo mikonto shilin baa qof walba la siinaya dabeetana lacagtii baanu tirin hayoy haddaa ingiriis kacsan haa waa mikonto oo reerkii oo ahaa toban qof shan boqol berigaasa ninka helana de waa nin imika la yidhi konton kun oo doolar ayaa lagu siinaya horta maalintii baa noogu dambeysay intii ka dambeysayna saasu maanu kolba kii soo yimaaday yidhaahda aniga idin casaynaya bad macaashaa la yidhaahda wana wax wax noo qabanaya iyo wax dalka wax u qabanaya wax shaqaysanaya mooyaane ma jirto ma jiro adeer haddaa xisbi tiin iyo haddaa salaatiin tiin idinkuun baa shaqaysanaya waxaana soo qaaday berigii dood food khasaaray loo bixiyey 8:60 ayaa koob iyo 8 xisbi baynu samaystay reer walba xisbi buu samaystay halkana la mari jiray waxay gaadhay markii dambe dhulka yaale annagaale cirka yaale hooyo yaale abotode annagaale kutukota hawa yaale yakuta awoodii ilaahay markii gacla lagu qaatay maxaa ka dambeeyey habeen umaan soo toosnay wax hadli karaa ma jiro sharaab baatayna wada goojinay sida geelkii rira waxaynu ahay gooja dhabarsan wakaa waa kii yimidee qoftan buu hadla waa tii laga waayey rogoy cirka yaale dhulka yaale oraadeer hayaalo imakana waxaan leenahay wadaar hayaalo waxaan leenahay ilaahay aan ka yaabno hanoo digdiglayna idinkaa shaqaysanaya ama meesha fuul amaha fuulina oo annaga waxba noo qaban maysaane dadkaa dad wanaagsan oo shaqaystay ilaa maalintaana dadkun baa shaqaysanayay waxaa laydh baxaya iyo waxaa lacag socota iyo waxaa fuuq la dhisay dadkaa shaqaystay cid waxba uma keenin waxaanu leenahay abaarahaas inkaartiinay ka dhashay dhulkaa la kala sheeganaya nin waliba intuu meel ootay leeyahy anaa leh anigaa leh socirka yaala tii inaga qabsatay maha dhulkan anigaa leh gobolkan anaa leh halkan hooyaday baa u dhalatay annagaa halkan wallahina reer hebelniman kare jaju waa aragtaan abaarta nagu dhacay markaa la jaxto la ayaa ilaahayow war ilaahay war hay-ada owna soo
هرادر هيا ربيت كله هنو كيريني بلا يك كله هنو كيريني واحد يشان توبت كان أو سومال اللي واو وذاقو واحد سومال اللي كنت واو وذاق اللي وذا اللي هذاي قبل تي هذاي دقمت تي هذاي دولة تي هذاي حسب تي واحد هو اللي وذا اللي تاسان أنا قلنا قلنا ماركو إنك الشجر يحافظ حافظ تكده يو إدتك كلك حين يسكت درا يو تدد مدايسان يا دايا دولة نقنكرة خير دولة ما نقنكرة قويس نت دولة ما نقنكرة وحقوها مدايسان أفرتي مقالة وين هندود وين لدى قريب بانيال دو عربت وين لدى قريب آياتي لعدي أنا غالي هالكر هذا أنا وأفرتي مقالة عدو ولا بدى قريب إما كان مقالو يا بحي وق قرب بدى قريب بانيال لدى قريب وحد دى قريب هندي بدى قريب كوري آياتي مقالة هذا أنا هاي رير بطوبة كاتي لا بكوبا كاتي ما يسان رأيت كاري كما هذا كرتي أنا قبرنا هذا رأيي ونقد داي ولا هيك يا أبو أوه هذا تط بداية تط كم بداية حد يعلى يلا أبو أنتو وجروب كبحية إشلو جبلة يا تط كانوا حبوا تصيا وحد تط كأركي راد تط كقوة لو سنة يا أي كله وعارك كغيريان وعيرانه قاريس دو غيره يكون تاي حد رأي واقبوكا عبد الله دكان رجوا وجدين انت من دنتي سمو وجر دل جود او دت كناس يدل كله يحب غيرني وحوي وحدك كدور صدر ابوك كدور صدر سر ويلان وحوس له لي هي ما انت ترك وحا كدعي وحي لا لا الى هي رجل شرتري ابارس برا لا لا ما كدعي سبرا horta way isbartayo dad kala foga marka isku soo qaxeen way isdun kala yaabo ma taa war dadka halka jooga ma dadkan waxa ay leeyeen aniga ma gafaan u bixiyo ma gafa aniga isbaraan idoo halay dadku way isbartay abaarta ay kaasa sidii loogu gurman lahaa ee loogu hadli lahayn ee looga tashan lahaa dadka wax loogu qaban lahaa saaka waxa dhageysanayay iyadoo ururka dahablaydu lix ku bixiyeen war waaheen maxaa loo gali waayo gobolnimo loo gali waayo sabac guddi loo gali waayo meel walba dalshiraaq wey loo dhigo loo odhan waayo dadka dadkiinu way bakhteera way mararayaan ku soo guraya alla wax jeebiyaxa loo odhan waayo ma maal kursi lagu loolaabayn joognaa ma maalin xisbi iyo waxban qabaabaata ninka taa isku dhajiya inuu laarays qaadanayo iyo waxaan ka hadhayn weligii ninka maanta arrintaa isbuu jeeda in la weylo anigu doorashaa doonaya wuxuu qaatay taariikha weligii ka hadhay ayaan anigu aaminsanahay sidaa daraaddeed waa inaynu dadkeenna u gurmanaa waa inaynu isu dabqanaa abwaaninta shabaca baxaya idiin gubalayana dad mid danu leeyahay wataa ma jiro aniga halkaa maribaan gabay ka tiriyey gabaygiaa ka tiriyey ayaa waxay ahayd warshad dasmiirka markii la daayey iyo aqalkaa gabay dhaar buu ahaa kabalada barbare waa dhahoydka ahayn lagu sheegay warshadda kabinta u qabnaasaan ku madahaynay kurihii bada ayaa wixii sibir kulaalayay een inay dhaqaalaha kabto kiciseegaynay kaalmadu sheeyi hadday keenni wada lacday iyaba waa kada dohno kabar ku hodaaye kudkii barkan xameogta een ku iska falastiin iyo aqalku tabaqaawato meesha kaalacan oo kaynargeysaa ku yaal kada kareedyowga kaawadi kuliga dhiswa iyo birtiyo koona galayaasha kabi sibidan looxii karma kaawa lagu eego iyadoo wixii laakiin waa ugu taallo hadduu meesha warirkaan xokana tuwaalayso iyaba waa kala dahro kabankoodae kudka barga dhexemoogta kiiska balastiin dil baa la igu xukumay intaa maxkamada lasoo taagay markaynu soo galayna dad baa sheegtay ui dadkanna meeshana nagaale hadeeg ari si gurmano oo ari lowna waxyaabaha maanta dhaanaysta inagu noqonaya iyo waxa la yidhi inlayn waa la doogiyo yaa la dacro baa la yidhi waan hadho waxa qabta kaleyga heraya baabta ayna gadin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kelmad baan muuse ugu daray